inaan heli waayaan ka baqaya wuxuu ka cabsoonayaa the change itself, inuu isbedelo isbedelka laftigiisa ayuuba cabsi ka qaba. Haddaad isbedesho armay armay low taftaxu camal shaydaan. Nabiga yidhi sal llahu alay slam, ku saliya nabigeenana nacam ereyga laakiin waxay furfurtaa ama if waxay furfurtaa camalkii yadde hawlihii yadde wixii hooseeye shaydaankii yadde hawlihii aan ka kornay de waa hore wixiibay dee kikicisaa. Marka ay nagu furina waxaynu leenahay simply cabsida kaa haysa inay isbedeshaa waa saddex cabsiyood. The change ama isbedelka laftigiisi baad ka cabsoonaysaa adoo markaa rajadaada iyo didiiladaadu ay tahay in maxsuulka iyo natiijada ka soo baxday isbedelkaad samaysay uu noqdo mid hadhow lugaha ku haysa ood hadhow ku qanci weydo oo waxaad haysatay wax ka hooseeyaad gasho. Qofku wuxuu haysta wax ka weyn inuu helo, dee waay didiilada diinteenniyo ilaahaynu nagu dhiirigeliyey inaynaan ku qancin waxa hoose dee inaynaan ku qancin waxaan munaasib nagu ahayn dee inaan mar kasta rajayno to the best. Oo ilaahay baaba yidhi dee ana xusna dhanna cabdii bi xadiis lqudsi bu ilahay ku yidhi anu waxaan ahay addoonkaygu wax wanaagsan uu iga malaysto. Ilaahay baa inagu dhiirigelin inaan expecting the best wax fiican filanno, innagaa samaysana inaan wax hoose filanno. Filashadeen ina ilahay uu noo aqbalay ilan ilaahay wuxuu aqbalay u suurageliya qofka rabitaankiisa siday naga qabtay inaan cabsidaan ka qabnay inaan isbedelnay naga hor joogtay inaan isbedelno. Saddexda cabsiyood ay naga hayay inaan nolosheenna ka tallaabsano tan, ka tallaabsano calaacalkan iyo hoosayntan, ka tallaabsano taahan iyo tiyahan, ka tallaabsano hoosayntan aan mar walba ka cabanayno, aynaan ilaahay u cabanaynan u cabanayno ku inala siman oo dad uun inala ah haba innaga waxayn bateeda waxaynta ilaahay baa bixiye kuwa inala siman aan u calacalayn inaan ka korno waxay nagu hayaa inuu qofku isbedeliyo isbedelka ka cabsoodo. Marka never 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 weligaa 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 ha ka baqin inaa isbedesho isbedelka. Expect the best, do the best. Adwa sida kuugu fiican u dhidid, sida kuugu fiican u rafaad, sida kuugu fiican aad ka reysa to the best of your ability. Inta kartidaada ah ta ugu sarraysa u dhidid oo u carar waxaad rabto and expect the best as well. Sidaad ugu dhididay uun aaminsanaanta ilaahaysaa go'aansay inaad noloshaada isbedesho. Markaad go'aansatana dhididkaygi iyo dadaalkaygi laymo. Markaad la timaadana washaawirhum fi lamr faidaa casam fatawakkal cala allah, kala tasho dadka wanaagsane samahaagiyo baraarahaaga jecel, tisqaadkaagu u maxabiyo kalgacaylku abuuro, wanaagaagiyo horumarkaagu ididiiliyo rajo u dhiso. Dadka adiga arka wax weynee kugu jira adoona naftaadiiba arkaynina wax weyn kugu jiraan. Dadka saa kugu arka kuu arkay ruuxdaada dhisideediyo horuqaad horu socodkeegi dee uu yahay dee nololdan uu yahay naftaydu naftaada weeye dadka idhaahda dee ee halkaa u taagan tahay noloshaada qiimeegu. Dadkaa la tasho, markaad la tashatana disaari adu go'aanso. Markaad go'aansatana faidaa casamt fatawakkal cala allah, waa aayad qur'aan. Markaad go'aansatay ilaahaaga aamin waad dhidi deed rafaatay ilaahay waxa hubaalaynuuna sinaba kuugu qancinayn waxaad qabatay sinaba waxa hubaalayna aanu ilaahay kuugu ungeynayn kuugu bahdilayn dhidid iyo rafaad aad la timid ya aakhi. Marka isbedel ha ka cabsoon, isbedelka qaado ka kac nolosha, ka kac hoosaynta, ka kac dhaska, ka kac boorka, ka kor xumaanta, ka kor xiqdiga, ka kor hoos waxa hooseed ku qancayso, ka kor ka kor ka kor ka kor ba ku kaa. Cabsida labaad ee naga hor joogtay inay isbedela waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism, ama horta ma waxaa ka horreeya fear of change, inuu qofku ka boqoba fear of failure, inuu qofku ka boqo inuu fashilmo, uu qofku aad uga casooday inuu waxaanu isku dayay indhiivurkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo uu ku baadilmo oo hadhow natiijada iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto mid aan caqiibo lahayn. Oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa uu fashil ka baqaana it's holding us back, waxaa dib inooga xajinaya inaan halkaan rabno gaadhno weyaan. Marka ha ka baqin guuldarrada. Guuldarradu waa shaarkadood xidhatay oo la dhaqaaqdo suuqa la tagto kuu soo dhididood kusoo dhidido iska waday iska tuur. Markaad adhow shaqada tegaysaad meeshaad rabtay tegaysaad asxaabta la soo baashaalayso simply shaar kaloo cusub xidho. Haddaanu shaarkaasi kaa iska wabin dee ka cusub maad xidhateen ila shaarka horaad xidhantee. Marka isbeddelku waxa weeyaan failine tan ku dhac tan ku fashilan waan ku fashilmay ma laakiin dee anu waan fashilmay laakiin dee ma jiifsan dhulka waan kaco boolkaas ka dhaqaaji horaan u dhaqaaq haddana waan kufay
haddana horaan u dhaqaaqay dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhdoodii bayseedka dahabigaa ka gashay ma haddee dad dariiqu ubax u yaalla una dariiq toosan uun soo hayn now maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin aqbal markaa inaad fashilanto aqbalo ku raalli ahow inaad fashilanto markaad fashilantana ha isdhigane ka kac anuma fashilminde cashir baan ka bartay hore uga dhaqaaq ma fashilminde cashir kalaan ka bartay ha warkaaga sidaa u habeede marka waxaa jirta ninkii loodhanay albert ninkii einstein ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay lightning iftiinka ayaa waxaa dhacday intuuna layrku u sidminiun ee finally xaggii ugu dambaysay una soo gaaray ayuu wariye ayaa ku wareystay qolkii uu ku sameynayay layrka markaasuu ku yidhi saaxiib sawdiga 3,000 oo jeer buu markaas qisooyinku ay kala bedbedeen qaar bay dhahaa 9999 qaar bay dhahaa 99 times laakiin this one aan hayo waxa weyaan 3,000 wuxuu ku yidhi agsid hadalkiisa u dhigayeg hadalkiisii baan kuu soo qaadanaya waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen qofka guusha damca qofka meel raadraadinaya qofka iskudaygu isu badan yahay mar kasta inuu fashilma ay kula tahay ma fashilmine inuu fashilma ay kula tahay things are not as they seem shiyada iyo arrimuhu ma sidaad moodaysaabo dhiqan wax ka hooseeyata waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn laakiin niyadeedu ku qabowday ku degtay ku faraxday ku raalli ahaatay and that's what I'm looking for waxaan raaraadinayana waa intaa inaan ku farxo nolosha inaan ku raaxaysto ku tiiqtiiqsado noolaanshaha maalmaha kooban ee ilaahay siiyey waa intaa markaa isbedelada aan samaynayo dee dadaalkayga waxa ka soo baxa mar kasta waajib maa inaad aragtiin sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbeddelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaagga iyo rafaadkaan u maraysay inaan helo anigu isku akhriyo anigu isku raallahaado anigu ku doogsado anagu xaq leh marka isku dayn mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaasha muhiim maaha I know way hari doontaa natiijada waxaad u dadaashay laakiin inaad faraxdaa ka muhiimsan marka ninkii wuxuu ku yidhi kelmadduu ku yidhi ninkii leerka ikhtiraacaya kuu sheegaya wariye wariyaasha sibay u dhigaan dee saxaafadda marka la qiimeynayo sibay u dhigaan eriyada siduu u dhigaan kuu sheegayna baladna miisaankaaga saar wuxuu ku yidhi waxaad ku kadeedantay siduu ereyga u dhigaya hadda dhuux ereyada waxaad ku kadeedantay soo saaridda light iftiima oo adduunka kii ugu horreeyey 3,000 oo jeer waraaq wax ka akhriya 3,000 oo jeer ayaad ku fashilantay soo saaridda layd welina waad soo taagan tahay maxaad iskaga deen weyday why don't you give it up taag wuxuu ugu jawaabay aad waa inaad awood u yeelataa fikirkaad iska haysato inaad beddesho nuurka iyo jawgaad ku jirta inaad beddesho aan qofkan kula hadlayaa siduu ku haysta inaad beddesho muhiima weliba taa inaad ku sii eegtaa laakiin baa jas aragtidaad naftaada ka haysood beddeshaay waxay khasab ka dhigaysaa in qofka kale aragtidu ka haysto gudda ayag wuxuu ku yidhi ereyaru cajiib ugu jawa wuxuu ku yidhi yaa waad ku fashilantaya naadirkayga dacayda ma fashilmayano waaran waxaan ku guulaystay sidoo hadlay isaguna waxaan ku guulaystay 3,000 oo nooc inaan ogaado inaan layrka lagu soo saari karin marka anu waxaan ku guulaystay ogaanshaha 3,000 oo hab oo layd lagu soo saari karin marka waama guulayste ninka adduunka ku soo kordhiyay 3,000 oo nuuc oo layd u sidmin winner markaasi wariyay qoslu yidhi wallaahi waa runta haay uga dhaqaaq that's what we need mar walba uma baahnin inaan isku qiimayno qofkani siduu inoo sharaxay isnaa waa matris waxa uu qofku ku leeyahay waxa mar walba qiimeynta iyo tixgelinta iyo mudnaanta in la siiyo mudani waa sidaad isku aragto naftaada aan sidaas ku aragto ayay khasab ku tahay dadka kalena inay isku arkaan alright isbeddelka waxa kaa horjooga markaa cabsi aad isbeddelka ka qabto cabsi aad ka qabto inaad fashilanto anu waxaan kuu sheegayaa caawa inaad isbeddeshaay waxay u baahan tahay a lot of things waxyaabo tira beelay u baahan tahay laakiin waxyaabo taye badan bay u baahan tahay hadday doonaan tira iraadaan taye badan marka cabsida ugu dambaysa waxa weeyaan fear of criticism inaad ka baqdo inaad dadku ku dhaliilaan nio cabdi markaan wax qabtaba saaxiibsaa un buu idhaa nio cabdi iga xun yahay cabdi sidaan u qanciya cabdi
sideen naftayda ugu qanciya cabdi siduu waxaan qabanaya uga raalli noqdaa gabadhan caashiyo aamine iyo xalwe iyo muumina siday igu farxaanay igu gulwadayaan hebel soco waxaan doonayaa everyone in life qof kastoo nolosha joogaayey waxaan doonayaa inuu i raxleeyo ii boodboodo that's not the aim maaha ujeedadu taa adu ujeedadaadu nolosha wax weyaan xaqiijinta hubintaada xaqiijinta iyo kadhabsheega iyo helidda waxaa halka kuugu jira inaad gaadhood ididiilooyinkii rajooyinka iyo himilooyinka maskaxdaada ka dhex guuceeya heliddeeda ayaa ujeeddada ugu weyneed adugu nooshahay.